جيب لي الصفص او سوق له وهبينك الى اتوان صعبينمو يعني دريقي الفريه ميلها لو شاهو ونمن الفريق قاركود مدخود اي قابنيين ولا بقى اله عردي سنه ودنك كو دعدو عسكري وحركيس اسو سو عبلامي قري لا تاغن ددك قريه كو تاغيا اوكي دار يرو معناها شبقه عادي عادي لايف اه ان لو دخرتو وين دعدا هو 9 ساعه هبيننو اي تعربدها يا دراغس واخ كسته لا درغا عادي واخ كسته عادي وا غار كمده حلوانده غار كمده دراغودي وشينه ليد يوك باشلاي افر 20 ساعه افر 20 ساعه واخا لرا انو او تاغنادو او مارتي يو سو جيدو او فسق يا فول خمده ميلاس لو دسايو او مارتي مره انو قورتو قدوميها غوبلكا بنادر اهنا دوقا مغالده مقدشو يوسف حسين جمعاله مدالي ايا تلاابه او قاداي واخا او كو بربريي goob kamida goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha amniga dooriya qalabkii yaalay isagoo sidoo kale sheegay in muqdisho ay kaga dhamaatay isticmaalka goobaha waxyaabaha amniga dooriya lagu isticmaalo iyo sidoo kale hoteelada habeenkii ay ku caweeyaan dhalinyaro kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar arintan ayaa waxa soo dhaweeyay qaar kamida dadka ku dhaqan muqdisho waxana ay sheegeen in talaabada uu gudoomiyaha qaaday ay tahay mid wanaagsan xayeeshe ay sameeyaan talaabooyin ka duwan iyagoo uu ku tiriyay in madaxa keenta waxyaabaha amniga dooriya magaalada Muqdisho lala xisaabtamo bismillaah alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah magaciigu waa xasan maxamed runtii waxaan aad ugu farxsanahay muqaadaraadka biryahan ku soo batay magaalada Muqdisho oo hurbooda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madale waxaan leenahay aad baa ugu farxsanahay maxay ummadama ummadu maxamed waaye وأمض يعني لو يقانو خيرك يوناجا معروفك لو يقانو مرك واجب سارن واي الأمر بالمعروف ونهي عن المنكر وحاكلي دتك الغربة إن دتك أي أيوه كان سمان وحياه وناجا وأن آدم وصل بيننا إن لله قال ما كواس مقادرات استعمالية حش استعمالية واجر المجال ما له بدن أسكرت إن كوبا كتكون مقادرات استعماله أسكري وحركة أسوء سوء بالأمي قرية تاجن دتك قرية كتاجية وإن الجار الله فيريا أسكرت waxa ka hoos duugan waliba dad saraakiil ah jira oo muqaadaraad isticmaala iibsada oo dadkan ka iibiya shacabkaas dadba oo hor haya oo ku dhiranayaan oo dad masuuliyiin kamid ah waxaan la raamadaan inuu gacan biir ku qabto waana soo dhaweeyna aragas mana wuxuu waday ku imaadaan wada markay ku imaadaan waday magaalada ku soo galaan wadada ku soo galaan aniga waxaan isleeyahay taa waa dakad labarko horta waxaas waa waddada ku imaadaan wadada la istaaga haddii rabta dhulka ku imaadaan wadadaas marka istaagtid ayaa magaalada ka suuli karta ma horta waxa muhiimada laba shay waa wadakan sharciyiisu ma dhameystirnaa wax kasta loo keenaa xillibaana meel dhan xiranaayo aagaasaba lagu gadaa haddii meesho ay tahay sharciyiinu uu dhameystirmaynin gudoomiyuhu uu xillibaan wax ka dhigi karin mise qabatsiyadu kaalay wadada sifada ah horta Soomaalida ka wareersare ilaahay lagu ridaa leelaabada ha taas waa saayid ba waa taas qof kasta qofkaan amoolayeen oo dhan waa ka warhaaya laakiin qofka amoolaa ma ku dabaabi karo sababtoo ah aniga waxaanu shaahid ahay ani hor taxi lana aniga oo taxi laa marka waxa dhacday in taxiga dhaxdiisa lagu bedesho dharka dar yaro macnaha shabaqa oo caadi oo life ah in lagu dhaxirto meesha caweys kara lagu galo markii laga soo baxana caalaasha taxi kale la soo raacayna haddana la soo bedesho weyn dhacdaa hoos 9 saac oo habeenino ay tacirbadaha iyo daraagas wax kasta laga dhirga caadi wax kasta caadi waa warniyo arinka saran faylo in qaadana qasbana laakiin hal baa tajir oo aan inta hor meeba fiirsid jarnay waxyaabaha ruwaadooyinka wasiirada dadka kuma tala fiirsan jiray antu ka hor ama aragay wasiir wasiiro kuma de sida filmaanta hindiga madada fiirsaas wasiir magaalada ma hagliyay darooga magaaladii ma hagliyay hub isla wasiirka hub ka hagli ya shicibka an qudbay may bale magaaladan waa in laga mamnuuca hubka waa in laga mamnuuca saan waa in darooga laga cirib tiraa waan u sahagliyay fandi shicibku wal maog ما يبلين وزير كين هن ولا ذا وزير كين هن ولا ذا إيش لوزير كهن ولا ذا يلين وسه قليها يوفي مركب مجال ذي هو بس عصنا يتعي لا أمني أرك مركب دكوا بتاسو أنا ما يرتي وحبان عرفت را وحبان سان يلا ما يما أقوله إني هذا قليها أنت ولا قبلها وشيف كنت ولا قبلها
لا من كور مجرته وزيرك أرجاس وزير الغار كم ذا حلوان الغار كم ذا ترى هذا يوش يعني أرنت أس آدي هذا أسوأ دوينا قدومي مدارا وحان لا هي أرنت أس نوع عاص وقلا مرة على غربي واقعب السي ما أنت مركزتك ومد كل أحمل من وبالود مالك استأجر شيء إن مد عاد استوستو معهن أفر لو تنسى أفر لو تنسى وحان وحال ربا إنه أتاجنا دو oo martay u soo jeedo oo fisqiga iyo faalxooda meelahaas lagu dhisaayo oo martay mar rahay inuu koortago wallahi waxa keenaysa in arimaha diinta oo martay isheegay adaal ku reeyay oo laga gaabshay aan keenin karta aan islaayahay sababtoo ah in waxa la rabay qof allaalay oo qofkii dhaqan xumo diinteen islaamka ka soo horjeedo lagu arko shariicada islaamka ila marsiyo sawdo ma caawi magacay abd alrahim maxamed ala saw dadkii oo loo xil saaray waxay qiyaaneen gobolka banaadir ee qiyaaneen Soomaaliya oo dhan ee qiyaaneen ma aheyn isaga sumcadiisa ba ka weynbe gudoomiyuhu dadku waa ku ilaalinna laakiin hadana qof oo dhan oo ugu qaaday oo xilka ku qaaday maba jirtabe marka gudoomiyaha waxa laga rabaa in hoteelka meesha ku yaal waa degmo degmadu waxay leedahay waaxyo leedahay laanay leedahay amniyay leedahay gudoomiyaha maba aheyn ba dabeelgalkiisu isaga maba aheyn waxa uu ku dabagalay la rabay inuu gudoomiyashiisa oo warsado taliyaasha oo warsado laamihii amniga oo wax weydiiyo isaga inuu baakortiisa qaato oo noqdo taliye oo noqdo anuu haddana wax ka qaban waayo aada iskamala ninka hoteelka dadka qaar waxay u arkaan si kastaba ha noqotee gudoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxda soomaaliya si kastaba ha noqotee gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu arrintani u arkaa fisqi ku soo badanaya magaalada muqdisho oo qatar ku ah jiritaanka ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada halka dadka qaarna ay u arkaan in ay tahay beegsi hantiyadeed oo dad gaar ah lagu beegsanayo Cabdiraxmaan Kulmiye warbaahinta RTN magaalada Muqdisho ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys